وحبرتان بروا خقارني بسم الله الرحمن الرحيم. مجيء عبادة فتاح محمد شيخ حسين كاترسن جامعة مقدشو وحق قبل إنه برامج كي تقصيد السرع دوبي سيفكر ارتكو في كمبيوتر سينس جامعة مقدشو يونيت قدم بي أبقال دونا فنق دونا ملتميديا. ملتميديا و combination of text, graphics, sound, animation, video and another medium. Okay, multimedia wa marka la isku geeyo textiga, graphicska, codadka, animationiska iyo videoiska iyo any other iyo wax iyo lamid. Marka multimedia wa codadka la habeeyo, sawirada la habeeyo, videoasha la habeeyo, marka wax kasta oo intaas ku saabsan oo la qurxiyo oo animation loo sameeyo xaliiqana multimedia ama animation hadii la sameeyo xataa haduu video yahay ama audio yahay waxaa noqon doonaa multimedia. Waxaa jiro elements of multimedia. Elementska uu ka kooban yahay multimedia waa shanta shay. Uu koowaad waa textiga. Textiga waa qoraalada caadiga oo aan naqaano. Qoraaladaas oo samayn karno, aan ku samayn karno programming, aan ku isticmaali karno programming kala duwan sida word processing oo Microsoft Office kamid ah iyo programming kale aad u fara badan. Textiga waxaan isticmaali karnaa different types of fonts, isticmaali karnaa fonts kala duwan iyo size kala duwan. Fonts types, font types waxa waaye typeka nooca soo muuqanayso. Kan hadda ujeedna barbontiga waa nooc kamid typeska. Haddana hadday nooc kale isticmaalno waa muuqaal ka duwan, laakiin farta sideed waa laakiin qaabkeeda ka duwanaanay. Sizeka waa maxay? Waa inay cabirkeeda i kala weynaadaan, marna size weynaad isticmaasho, marna size yaraa isticmaasho. Qeybaha kale ee kamid elementska multimedia waxaa kamid audio, waa codadka caadiga kuwa aan duubno iyo kuwa kale loo sameeyo sida musica iyo waxyaabaha lamidka. Marka wax kastoo shanqara oo cod ah waxaa dhihi karnaa audio, waana qayb kamid a multimedia. Animation oo ah effectiga aan ku sameyneyno markaan sameyneyno video ama aan sameyneyno graphics kala duwan oo si ay dadku usoo jiitaan. Animationska waxaa lagu sameeyaa textiyada ama imageska si ay u noqdaan wax attractive ah oo lagu caajisay. Graphicska waxaa lagu sameeyaa textiga iyo imageska oo la isku habeeyey kadib laga soo saaray wax qurux badan oo intii la qori lahaa qoraal badan dadka aysan akhri karin, waxaa laga soo saaraya wax qurux badan loo isticmaala shapes iyo kalara aada soo jiidasho badan iyo fonts kala duwan oo qurux badan. Markii taas la isku habeeyo waxay noqon doonaan graphics. Video waa videoga caadiga kaasoo wato codad kuwaasoo laga soo dii kara kelbi yar laga soo duubay, kuwaasoo soco kara waqti yar ama waqti badan adiga waqti cayiman si looga soo diyo meelaha u isticmaali lahayn. Videogana wuxuu ka kooban yahay frames. Frame waa maxay? Waa inta yar oo soconaya. Videona waa asaga dhan waxa waa imijil isku geeyey markuu soconayo, waa frames ama images isku geeyey kadib laga sameeyo isku dar. Marka wuxuu video ka kooban yahay frames. Multimedia elements sida hore soo sheegnay waa shantaan qeybood oo ah video inuu noqdo, audio, graphics, animation iyo text. Maxaa u isticmaalnaa applications of multimedia?
laba qaybood oo isticmaali karnaa inaan u isticmaalno multimedia in business, inaan u isticmaalno businesska iyo inaan u isticmaalno multimedia in marketing and advertisement. Businesska inaan u isticmaalno kombaniyada organizationska isticmaalaan multimedia si baahiyahooda gaarka ah ay ugu daboolaan, si project inay sameynayaan oo kale, ama in locations ego isticmaalayaan multimedia in marketing and advertisement. Multimedia and marketing and advertisement waa midka ugu badan ee aadka ay u isticmaalaan multimediaha, waana xayisiimaha iyo marketing suuqgeynta. Marka marketing la sameynayo ama suuqgeyn la sameynayo ama marketing marka suuqgeyn la sameynayo ama xayisiin la sameynayo, waxaa loo baahan yahay wax more attractive ah oo qofka aad soo jiidan kara, oo si uu productskaas iyo waxyaabaha loo xayisiinayo oo aad ugu qanco. Marka waxaa ka qayb qaadanaya multimedia iyo graphics kala duwan aad u qurux badan loo sameeyo, video soo jiidana attractive loo sameeyo, qoraalo oo kala duwan iyo animation slots in la saaro, codad oo la habeeyey in loo soo saaro. Marka qofka customer-ka aad buu qanacaya, productkaasna wuxuu laga yaabaa inuu u gato multimediahaas aad loo soo qurxiyo dartiis. Qaybta labaad aan qaadan doono waxa waaye Working with Microsoft Publishing. Mid ka mid ah programyada aan ku sameyno programyada lagu sameeyo qurxinta iyo effect ku sameynta multimedia waana Microsoft Publishing. Microsoft Publishing waa mid ka mid ah Microsoft Office applicationskiisa oo aan kasoo qaadanay Microsoft Excel oo Unit 3 ahaa. Marka Microsoft Publishing saan usoo kicino, Microsoft Publishing waa graphics tool, waa publishing program loo isticmaalo in lagu abuuro, lagu edit gareeyo professional quality and visual publications, warqadaha iyo buugaagta u baahano inaan soo kombaniga oo loo isticmaalo. Marka Microsoft Publishing si loo soo kiciyo, start button ku dhufanaysaa, kadib qaybta searching-ka ku qoraysaa publisher ku qoraysaa 2016 kaarna inaan soo kicino, keliya ku siinayna waa u soo kacaya. Markuu sidaan usoo kaco, waxa ugu horeeyo ee aan rabno inaan barano waa interface-ka guud ee publishing. Getting started with Microsoft Publishing loo kun xido. Interface guud si aan u aragno balankii mid cusub samaysanayna. Okay, interface guud waa kana. Qaybtan ugu koreyso ee Publication 1 ee ku qoran tahay waxaa loo yaqaanaa Title Bar. Kuwan Home, Insert, Page Design, Mailing, Review, View waxaa loo yaqaanaa Tabs. Tabs waxaa loo yaqaanaa. Every tab aan furnana waxaa ku jiro Ribbons. Kuwan waxaa loo yaqaanaa Ribbons ama Comments. Mid kasta waa comment. Marka waa Ribbons waa. Insert hadda ku dhufatid, waa wataa Ribbons kiiska. Okay, qaybtan ugu koreyso waxaa loo yaqaanaa Quick Access Toolbar. Waana kusoo qaadanaa jeclahay access Excelka iyo interface-yadu xogaa inay shabahaan u maleynta. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa
workspace قيبتان قيبت حلو يقانا workspace and لين كان خاص page 1 قران تحيي and خاص حلو يقانا status bar status bar وحلقة هلا zooming ka and page view ka iyo meeshan page number inta page ee ku kooban yahay page ka publisher ka marka status bar waa kan hoose kan waxa loo yaqaan page banner kan waxa loo yaqaan page banner inta pages ka hadda page ku dareysi hadda page ka dileedeysi waxa qaybtii oo pages ka laga maamulayo marka interface ka intaas ayuu ka kooban yahay qaybtan oo gray area-dana waxa loo yaqaan scratch area qaybta aan waxba lagu qori karin scratch area wa anaga marka workspace keenu waa kana intaan wa meesha wax ku qorri doono oo workspace ka waa intaan intaan waa scratch area oo wax lagu ma qori karo kan oo kale waa roller ama starada staradi waaye waxaana loogu talagalay in wax lagu cabirto xariiqman grid waxay wada tahay xariiqman yaryar xariiqmankaasna hadduu markii la daalacayo uu kusoo dahaamay inaad wax ku cabbirato waa mid row ay mid column qaybtan waxaa loo yaqaanaa scroll bar oo ah bejkaaga ina hoos uga hoos u socotid iyo korna uga socotid ama bejis kala duwan hadday yihiin ina hoos uga socotid kanna waa qaybtii kalaasana qaybta dhexdaasna scroll bar oo vertical iyo horizontal scroll bar intaas waxaa uga gudbi doonaa intaan ka gudbin quick access toolbarka wax loo isticmaalo waa hore oo soo aragnay hadaan soo fiirsanay cashirkii excelka waxaa dhahna quick access toolbarka markaa inta ku dhufano waxaan u adeegsanaa inaan soo saarno waxyaabaha ugu badan ee aan isticmaalno tusaale oo kale save oo kale waanu saaran tahay undo waanu saaran tahay redo waanu saaran tahay open oo kale haddaan saari rabo keligaan siinaa automatically open it iyo soo qormi intaa dhihilahay file open intaa dhihilahay meesha score ku dhufanaa bis save waa kan saa undo iyo redo waa kan waxaa raba any command haddaan rabo inaan commandiyo badan aan soo saaro more commands aan leh waa nafsa excel kii oo kale waxaan dooranayaa tusaale kale copy oo kale aan doortay kadibna add aan dhaha kadibna waxaa leeyahay okay automatically copy kor ay soo fuulo haddaan rabo inaan ka bixiyo more comments aan ku dhufanaa kadib copy-gaa doorana waxaa leeyahay remove any command oo inta ku jirana sidaas ayaa usoo dooranaysaa kadibna u leedahay add kaadan rabin intaad dooratid ayaa leedahay remove okay quick access toolbar halkaas uga baxeena qaybta tabiska homeka marka ku dhufatid waxaa kuusoo baxaya ribbonskiisii kala duwanaa insert oo kale ku dhuftay waxaa isoo baxaya ribbonskiisii kala duwanaa page designa ku dhuftay waxaa isoo baxaya ribbons mid kastaa ku dhufatid waxaa ku hoos jira elementskiisi ama ribbonskiis status barka wuxuu sheegaa pages inta pages uu ka kooban yahay qaybtan kale waxaa ku jira zoominkii inta waxaa ku jira page viewskii okay haddaan dhaho insert page oo page cusub aan kusoo daro meeshii status barka waxaa lagu soo qoraa page 2 of 2 laba page aa ka kooban yahay page labaadana joogtaa haddaan inta kudhufto page 1 aa joogtaa of 2 marka intaas wa okay ruler risk waa kaad sheegayna oo mastarada waxaana looga soo daraa aana uga bixi karaa view inaa tago kadib ruler aan jeeka qaado uu ka baxaa haddaa ku dhuftana uu soo galaa marka ruler risk waa kaasa waxaa kaloo jira guides guideskan
waa arki doonaa hadda casharka nagu jira. Waana wuxuuna ka hagaa hadda waxaa u isticmaalna gaadiskan horta nan brintin ma soo dalacmaayo, marka dhowti aanu wax ku samaysano hadhowti daaba aanu ma soo dalacmaayo, laakiin wuxuu ka hagaa inaad geesaha kasoo sikato mergenski, inaad geesaha kasoo sikato sida sharciga oo graafigana waxa weeye haddii aad wax daabiciso ama graphic sameyneyso ama buug aad sameyneyso, waxaa sharciya inaad geesaha aad kasoo sikato afarta geesood aad kasoo sikato si uusan qoraalkaasi u jarmo. Waxaa kaloo rabnaa inaan aragno backstage view back qaybta markaa aragnay qaybta kuwaad ee interface-ka sidaas aan ku aragnay. Waxaa rabnaa inaan aragno backstage view, backstage view sida ku aragnaa backstage view waxaa markaan dhahno file qaybtaan kusoo muuqanaysa waxaa loo yaqaanaa backstage view. Backstage view waxaa laga helaa new open, save, save as, print, share, export, close iyo options. Marka haddaan rabnaa inaan mid cusub abuurno, haddaan open dhahayno, haddaan save dhahayno, haddaan print dhahayno, haddaan share dhahayno, haddaan export dhahayno, haddaan close dhahayno iyo options kala duwan oo haddaan ku dhufto oo isoo baxay oo options kala duwan settings si aan u sii helaa. Marka backstage view waa kana intisaan aan loo yaqaana backstage view. Markaa rabaa inaan ka baxo backstage view tee taabanaa flaartaasaan taabanaa waxaan geli doonaa interface-kii guud publisher-ka. Waxaa rabaa marka inaan abuuro creating new publication, publication cusub inaan abuura rabaa. Waxaan leeyahay file kadibna new. Marka new dhaho waxaa iisoo bixi doono size-yo kala duwan iyo templates kala duwan. Hadda qaybtan ugu horeyso blanki 8.5 × 11 iyo blanki 11 × 8.5. marka waxa waaye cabirkan oo portrait-da, portrait waa maxay, waa markuu oo tag yahay oo caadi oo wixii qoraalka caadi istaagin iyo markuu landscape yahay, landscape waa maxay, markuu jiif yahay. Warqadaha caadiga laba qaab oo loo samayn karaa, qaab portrait oo istaagtaaga iyo qaab oo landscape oo jiifa. Ama haddii kale waxaa dhigi kartaa wuxuu leeyahay more blank page sizes, haddaa u baahan tahay sizes kala duwan kanaan ku dhufanaya waxaa iisoo bixi doono sizes kala duwan oo warqada kale. Waxaan ka arki karnaa meeshaan A4 landscape, A4 oo jijifa iyo A4 oo ah portrait. Marka cabirkeedu muu baahnid markaas inaad gelisid sababtoo cabirkeeda meeshaan ku qoran yahay. A5 aa isticmaali kartaa oo landscape A5 oo landscape iyo A5 oo portrait. A3 aa isticmaali kartaa oo landscape iyo A3 oo portrait. B5 iyo B4 marka cabir kastana waa qaab. Warqadan hadda A4 oo kale waxaa ugu yar kuwaana ugu yar biyada B4 iyo B5 A4 ta ku xigto A3-ga. A5 tan waa yar tahay, A5 ta yar, A4 ku xigto A3 ugu weyn. Mar walba nambarka u yaraado waa sii weynaana A1 iyo A2 iyo A1 aksi weyn. Marka kuwan waa cabiradii warqadaha la isticmaalo oo cabiradooda lagu soo diyaariyo. Waa haddii aad rabtid size gooniya inaad samaysato waxaad leedahay create new page size, dhufanaysaa sizeka meeshaana ku qoranaysaa. Marka widthkii oo kale inta ku qoranaysaa, ballaciina halkaana ku qoranaysaa. Marka qaybtan waa qaybtii aan soo arkeynay ee merginiska, sababtoo ah buug markaad samaynayno waa inaad geesaha kasoo sikanaa oo merginiska kasoo sikanaa oo aad top qaybta kore ah
ليفتي أو بديحة بوتون أو هوسة رايد أو بديحة مركة أفرتو ده هذا كتكسران أو كلا كان إبر كديغو هو ده هاي زيرو وان قرا وكان قيبتان وكلجي قيبت رايد كا وكلجي ايش يقصد سكنا يقولي جي مدوغا حريق المدوغا يقولي جي وحواقب تسمرك وحمير جينا بكاغا سميسنو هدان قليغا حال هدان قليغا هادو وصوي هادو وصو سكي وغا 0.5 كي سوق داف سيدا ديفولتيغا مرك وحالينا ناي A4 وكلاس كدورنينا A4 وكلا كان دورمي كدونا علينا نه تانا كريد دهن بايش انا حاجبتو ان كستمايز تانا كريد دهن قيب تانا كستمايز سيدي كرتا كلا رضا استعمال دونتي ان مثل ديفولتي وكلا استعمال كرتا اما كلا رضا مثل كمدا استعمال دونتا و ثيم سكيم قيب تانا كلا وحواي ان فونتس كا استعمال دونتي فونتس ان فرط نوع ايه استعمال دونتي أو ديفولت يكون قدونت دارت عليك دار ديفولت اسكالي اوكي كريد نيو اي سارا كريد عليها مركو حي امور مالي ببليكيشن عصب او انقصو لكتي اي فور سايز بيش كبور يا اسمس كريتين بلاينك ببليكيشن سياسون سمي دارمنا انان ابورنو كريتين publication from templates ina templates na ka soo abuurna darna asmeena file menu ku dhufana kama waxa loo yahay close kida ma save kareena ku leeyahay don't save mi thora if fura dar kan la close dhe don't save marka meeshii hore ku soo raabtay oo new ga kadibna waxaan tagi doonaa qaybtan hoose templates قيب تور بلانكي وعاي لكن قيب هانو كوا templates كوا وحا اوغو رأي advertisement حي سيزما وكل فتو advertisement دي وحا يسو بحاية template يكا لدوان او اه حي سيما مركا template كوا ما حي فايديس template كوا ما حي فايديس وحوي هاي ان وحكو ديارسن لو سيو اد بد بدلت لي سالان خوال كانو فران دورنا كدب محل لها كريئ وكنا قرال كي ماشانا قرال كي قرنا كمبري مجي بسنس نيم كي ماشان قرنا ديسكونت كي اسمينا تقرنا قرال كي اوتر غا تقرنا اورجانيزيشن مجي تقرنا اللوغا دي انت كبدلا لمبر دي انت كبدلا وبلا توفير وقت بدا مكاجلين ديزاين كي وقوب سميسي هي جرافيكس كي اشيغن وكنا مركب ده تيري سوا واحدة سو جيدنايا ay dal firna ay takasti alignment ga skill ala ni si takasti si de alignment u tahay waxa kala skill ala sa qoraal isticmaal si den iyo si skraa shapes salaano kala meeshaan oo kale en waxa sa gadaar oo kala madow waay hada inta far madow aku qor ama buluug oo lama arka marka waay meesha hada uu qormatay wa sababta oo baranay graphics marka wax qurxinaayo wa farta laba fararka far qoraal kasta iyo aan dhahe kalar kasta kalar buu ku soo baxa haddii madow tahay cadaan iyo jaale iyo wixii lamid ku soo baxa marka taasna waa qayb aan kusoo darnay oo graphics aan isku fahansiinayna marka templates se loo sameeyo mid kale aan soo doorno ama aan templates aan ku laabano si aan wax badan uga fahanno templates okay قيب تانو كروا certificates عدان كل وفتو شهادوين و تمبليدا اماشان انو يالا ايو بلانك سايس نو استعمالي حتى وقنا قيب تانو كجرا بارك تمبليدس كا هذي اوفر بديه هون فاقول لابتو حيابان كلا ميشنو يالوا بيسنس and home kulawa qaybta kala gal brochures brochures aad sameeyeen waxa kuwa brochure oo saddex qayb kamid ah brochureka waxa la sameeyaa
and one column three two column by three column قار كود four column على سمية مركب column يدا نوا هذا كانوا كله one two three قصدي ده حتى يبوظ هذا مركب ديزاين كي يلو بلاوي هذا هو واحد كودر سكر تكودر سوا وكيف كان عيا دور مساء كده مكرية ده لا ده هاي كده بنحبك بدل مساء تمبليتسكا مركب محوفة إيدي تمبليتسكا محوفة إيدي هنا design كما كنا سمعنا كوا هنا creation سمعنا أو thinking هنا فكرتا أو وحان قاكو إكانا سيدون وقرا وإنا كفكرتا سعانا وكلا حد دان كل عبانو كي وهري advertisement تيغا كان وكلا دان كل عبتو انتانا design كان سمعنا شي بالقاتي قرار بحق لوغو رقلي حريق غير انت بسمي قيادة الاسكانت انت على كيني نمبر دي انت على كيني organization مجعيسي اي اللوغو ديسي انت على كيني بحي وحان كود انت على سمي كور وانا بوحكا سميشة ديسي هي الشيبكة او استعمالي كلاركة او استعمالي سي مركة ثينجين وانا كود ورقادي بوك قادتا وقاد كفكرتا ميشة واحد ديسي لكن تمبريت محقوفة إيدينا إنا وحي وأساقكو السماحيو هذي اون آد بالبدلتو دارتو organization غاسو قادسا كورا جيسنسا أما انتا لغيسا مركا وحي وكو سميسيهين وحليك بالبدليسا كانا سو قادسا دارتو انتا لغانسا جيس كانا سو سكسلسا مركا وحي وكو سميسيهين كاقا باهنو إنا فكر بدن كو درستو inaad ku hartaa moobano kaliya inaad si qorqorxiso oo waxaad ku bedbedelto yani xogtaada ah hisada aad ku bedelto markaa intaas aan ku bixina creating publication from templates and saving publication sidee u save gareyna markaa publication leenahay file menu qaybta backstage view ku soo baxay backstage view ugu soo baxdo save is save as marka een programyada waxyaabo ay ka sameeyeen ajro oo any program oo aad joogto adoo Word yahay adoo yahay Excel adoo yahay PowerPoint iyo any application kale marka waxay ka sameeyeen save is save as iyo open iyo waxaas oo ka sameeyeen save maxaa loo isticmaalaa save haro isticmaalaa een marka ugu horeysa dort save adis save as aanu u shaqeynaa een waxa ku geeyna location key aad ku save gareynaysaa kadib magac bixi ku leeyahay magac bixinaysaa kadib waa save gareynaysaa een save as asha khalas qabto laakiin save wax oo ku save gareysna hadarti ina wax ka bedesho oo save gareysid save alayda maxii ku save gareyna laakiin hadii wixii aad bedelisi save as dhaxdo meel cusub ku geeyna ku leeyahay مرع اسمه بحي لوكيشن اسمه بك هداك دا لوكيشن كي عرفتي الريبليس بيه كرتا لكن وحالا استعمالا ان كي هدا استعمال شي الدبليكيت تسميس او عمد كلا اسمه اسميس بركوا اركي دونا ايغو براتيكنا اوكي ان سيف اسا هدا كو احي بركا انا كدب قولي هاي انت ليسا اون درايف ما ليسا بي سي ما ليسا مسي بليس او بروس اوكي حالين هني بروس كده هو يجي كمبيوتر كده يجي ديسكتوب كان دورت ديسكتوب كان دورت and دارنا حدي كلا دوكيمنتي ما دولو دي سالي كرنا مركة ماشي أنا وكلا حنكو قرنا مجا عوبهنا and حنكو قر دونا MU قاك بقديش University قبل تانا وكلا انتقابي او سيف جريك روا بي دي اتانا او سيف جريك روا waxaa save gareey kara text format aan oo save gareey kara web page aan oo save gareey kara waxaa kale oo save gareey kara word document aan oo save gareey kara word all the version of save gareey kara jpg oo sawir oo save gareey kara png oo asana sawir kale oo save gareey kara marka publisher file aan iyo save gareey kara intaas waxaa loo save gareey kara okay kidib maxaa leeyahay save هذا
oo ii seef gareysmaday dokumentigeyga. Taa rabaa inaan arko meesha uu ii seef gareysmaday. Soo deji kan waa kana MU inta ugu qoraya. Marka save in publisher pointers. Marka kan oo kale hadaan rabo inaan wax ka bedelo, salaama qaybtaas oo kale waxaan ka dhigaa x, y, z. Hadda kan waxbaa ka bedelay. Mar labaad inaan seef gareeya rabaa, file safe la leeyahay. Isla meeshiisa uu seef gareyna. Hadda laakiin hadda safe as dhaho, wuxuu kuleeyahay intee dhigaysaa, browse aan dhahay, kadibna desktop dhig, ama meel kala dhig, dokumenti kala dhig, kadib safe dhe. Dokumenti hadda dhigo, safe caadi u dhahma. Sababto ah meel kale waa, new location waa. Laakiin location kii hore hadaan dhig maado, sababto ah in you hore u seef gareysta, haddana magac ka bedelin, oo safe dhaho, wuxuu kuleeyahay kii hore maad ku bedelay, rebrace ku dhaha. Laakiin haddii aad magac ka bedesho, wuxuu noqon doonaa mid cusub oo noqon doona. Marka haddii aad u baahan tahay wax ku safe gareysna inaad wax ka bedeshay safe as ha isticmaal safe la kaliya isticmaal safe hadaa dhahdid automatical oo safe gareysma adu asuna ku weydini location ama meel kale ku weydini taas oo bixina safe iyo safe as opening publication inaad soo kiciyo publication horta opening waxa ka horeysa inaad close dhaho file aan leeyahay kadib waxaa leeyahay close iga xirkan ka iska xiro hadda waxa ii furan malahan qaybta backstage view waa joogaa wuxuu leeyahay new wax cusub abuuruu leh save iyo save asna waa inactive sababtoo waxbaa save gareey meesha ma yaalan marka waxaa leeyahay open aan leeyahay open markaan dhaho meeshaan wuxuu soo qoraa recent kuu u dambeeya isticmaashay oo mu intii uu qoraa markaan recentiga ma rabo inaan kasoo baxo laakiin browse saa rabaa inaan kasoo baxo this computer waa dhigi karaa this computer oo kale hadaan dhaho wuxuu igeyna computerka waxyaaba ugu dambeeya oo waxyaabihii la isticmaalayay laakiin aan waxaaba si directly inaan u abaaro oo directly aan soo qaato waxaa leeyahay browse browse markaan dhaho desktopka aan doorto desktopka ii soo muuqday kadib waa kanaa mug mg markaan doorto haddii faylal kale intii yaali lahaayeen ma soo muujinaa wixii publisher bas soo muujinaa wixii kale meeshaan waxaa ii qoran all publisher files publisher files bas oo isoo muujina okay kadib maxaa leeyahay open open markaan dhaho automatically waa isoo furmaa qeybtaas maxaa uga baxaa opening publications working with text textiga inaa isticmaalo waxaan rabaa inaan si aan tekstiga u isticmaalo waxaan rabaa inaan iska tiro kuwa markaan tiraayo intaana dooranaa highlight green mid mid oo tiri karaa intaan click siiyo delete button aan taaban karaa ama kulli inaad doortaa darabo meeshaan banaanka aan kasoo bilaabaa ilaa inta green xariiqdaas markaad ku doorto kadibna delete aan leeyahay kulli waa baxaya okay waxaa rabaa inaad text kusoo daro home box markaa joogo meeshaan waxay ugu soo qoran draw text box draw text box kaasaa dooranaa kadibna meeshaan kufana meeshaan ku jiida meeshaan aan ku qori doonaa meeshaan waxaan ku qori doonaa Mogadishu University marka waa kaasa inaan kusoo daro takastiga marka takastiga waxaa ku samayn karaa takastigan aan hadda aad doortay waxaan ku samayn karaa fartaan ka bedeli karaa oo any type of point saan siin karaa inta markaan furo qaybtan waxaan joogaa wuxuu ii sameysmaday qayb fontis iyo format uu ii sameeyey haddaan banaanka uga baxo oo aanan dooran takastiga waxaa ii joogo keliya home inserti page design mailing review iyo view aa ii joogo laakiin markii aan doorto takastiga markii aan doorto waxaa ii soo geli doono format
formatka ay soo geli doono oo qaabka uu samaysmaayo. Marka highlight gareeyo, meeshaan waxa ku jiro any type of takastiga aan ka bedeli lahaa, nooc walba aan takastiga u bedeli lahaa. Marka inta aan furo qaybtan, waxa loo yaqaanaa fonts, font types ka ku jiro. Marka furo intaasoo font ka ku jirto, font kasta marka doorto noociisa qaadana. Qaybtan waxa available ku ah boldigi oo ah fartina far bold aan ka dhigo far burburan. Meesha manage ee noqotay waxa ku yartaa kooda. Meesha bedesha university waxay gashay eriyadii hadda oo boxka igu samaysan wuu dhaafa camal kawada gudaha loo galay. Marka haddaa rabti inaad weynaysid meeshaas dhexe aan ku dhufanaysa markuu faarta saas noqoto noqoto laba af ee noqoto akili ku siinaysa, kadibna waa jiidaysa automatically fartii ku khasaad oo soo baxaysa. Okay, iyo highlight gray marka wax walba sameeyaysa waa la highlight gareya. In highlight gray dartan triple click ku siinaysa ama geeskana ka soo qabanaysa, kadibna click adoo heysid aad soo jiidaysa, kadibna ku jiidaysa. Ama dhig raas meesha shortcut oo control A. Taa kale ku siisid, kadib waxa leedahay control A ku sameeyaysa ma kulli. Bolli hadduu waa isamaday. Italic waa maxay? Waa jif jif ka dhig, underline hoosta ka xariiq. Kuwaan waxaa loo isticmaalaa labadan oo X oo waxaa la subscript iyo superscript. Kan waxaa loo isticmaalaa X2 marka la qorayo kale, ama wax oo host number host laga siinayo. Kan waxaa loo isticmaalaa jibaarka kale subscription ama X square wixii lamid. Intoo kale waxaa ku jiro kan oo kale hadda waxaa normal waaye small capital kulli waxa dhigay small ama all capital ka dhigay. Fartan hadda waxa waaye small waaye, hadda all capital ka dhigo addition first kulli capital ka dhigo. Haddii meeshaan oo kale aan hadda aan saa usii jiidi karin, farta waa inaa yareeya. Farta intee ka yareeya waxaa laga yareynaa meeshaan. Hadda lambar toban iyo dooran intoo kale furi karaa, waxaa ka dhigi karaa 8, farta waa yareeya. Ama waxaa isticmaali karaa iconadan oo ah kan yariiska eeda yariiska iyo eeda weynta. Eeda yariis markaa doorto xabada kasii jarmaa, haddii eeda weyn aad doorto xabada kusoo darmaa. Ama si automatikala meesha waxaa ku qoran karaa number gooni iyo 7 camal ku qoran karaa intara leh automatika lagu qaadana. Qaybtan oo eeda farta font colorka ah, farta colorkeeda sii karaa, farta color kasta asiina hadda guduud oo kale sii oo furaa farta blue aan ka dhigaa aqna farta color ka baasi kara. Okay, qaybtan oo kala ku soo hartay qaybtan waa very thin oo qadiira ka dhigi kara kuwa aan very thin wax soo dhagan mar walba farta waxa waaye spacing u dhexeeya xarfaha normal oo qaad caadi waa kan wala sikalsiki more space na dhigi kartaa, kadibna meeshaan ku qori kartaa nambarka aad rabto. Hadaa kana very hadaan dhaho inta dhaho boqolkiiba 95 ay noqotay, hadaa inta dhaho lose boqolkiiba waxay noqotay, hadaa meeshaan qoro boqolkiiba 500 oo kale aad u sii kalsigta. Marka normalkiisa kusoo celi taas waa aragnay waxaa kaloo rabnaa inaan ogaano resizing text box sidee resizing ku samayn karaa. Resizing waxaa ku samayn karnaa markuu saan yahay, horta ku flat markay saan tahay waa moving, waa dhaqaajin waa hadda. Laakiin flat noqoto saan laba flaarood ay noqonaysaa resizing. Marka resizing waxaa ka samayn kartaa dhibcahan 1 2 3 4 5 6 7 button resizing ka samayn kartaa oo qaybtan haddaan dhahdid resizing saas oo noqonaa. Haddii artina balacahan wadi ahaan resiz sameysid ama kolom ahaan resiz sameysid saan balacahan hadda u sameysidna saan. Marka
مرنا قيبتنا كقولنا ده مرنا قيبتها كأنه مركي ولدكي بلع على بدو اسكمت سر رسايسين اسمير مركي رسايسين كنت أسوأ وحكو لي روتي يعني روتيت اه دب جدي يعني دب جدي سيارو دب جدي روتيت سانكو دايو سانو نقا سيدي سانو كو سيقولوا سحمدو عن قبنا شفتي شفتي هذا قبطو مركو ويشي يا مركز سيدينا هذا سسمية اوكي ريسايسين ريسايو كبيرا لينكين تو تكس بوكس سعرانك اللينكين كو حلو لغو بحانا سعرانك لو كانو كلا هدي قبل اسمي ريسايسين وكلا كلا هدو قسمي كرا انا سعرانو جيدو قرار كواس وقسي ودا كرا ديك لو حسمي كرا لغو تكس بوكس تيال لينك وسمي كرا سعرانك لو كانو كلا قري وحارب أنا قرأ قرار كله إن حارب أنا قرأ قرار كله إن قبل أنا تري فكرتي في كمبيوتر ساينس عن كل بسرعة أنت وكلا حارب رايت كليك باستي قرارك أنت إجراه فحاله هي إن تكس بوكس een hantiga home waxaan tagaa home kadib waxaan leeyahay draw text box draw text box marka kan aan doorana kadib waxaan door control qabana kan labaad doornaa dosba kan hadda waxa ugu jira qoraalka hoose ugu jira كان عندورنا كتب عليه فورمات قيت فورمات عندورنا كريد لينك هذا اللي بدو ده واسكو حرسينه سوري لا راح مع سمي كرا كان أول مرة إنت دورتو على كريد لينك يا الحرير اللي يصير إنت كان لبعض تكس بوكس كأسبا كان كل فتو قرار كي تصدقلا دفرت أد وين كنترول اي ده انا قيبت عن دور دي فرط ياري انا بحيدن وحيان نقضين هل تكس بوكس عمل بحيدن هل تكس بوكس عمل نقضين فاكا صح سلام خلي هدا انت هايلات كسارة اوتوماتيك الهايلايت كسر لو صار ما ولا بتكس بوكس اسكو فرر لكن لينكين تسو سمي هنا دارت انك اللي جو سلام كل كانوا كلا جوكتا انا مت كان كو خيغنا تكتبتا نغست يا ليدا كيرنا كلا مت بريفيوس مارك ده لو انك اللي جيب سيرت بريك على ليدا كلا جوا ها بنقا انتو قال على حبا قد ده ويني قرار فقط السيرع سي ديشن فيرست من الله يفضل marka linking text box baydan halkaas uga bixeena text format text box formats ama text formats text formats ku aragnay oo ahna bold ka dhignay italic ka dhignay underline ka dhignay kaas waa aragnay kuma laabaneyno waxa si gudbeyna to remove all format text kulaba no qoraal keenay qoraal ka mid tibast ku leh control a parte iga yareey si aan arko kara kara format siina boldi kadib kar si la hosta ka xariiq وحبرتان برواخ قارني وحبرتان برواخ قارني